degmooyinki gobolka banaadir ay ku tartamaan inay ciidanka taakulayaan gobolada kale inta karamkooda inta tabartooda meesha ay gaari karaan glass biyaaba allah ka dhige inay ciidamada la gaaraan assalaamu alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxa sharaf noo ah in maanta ayto gobolka banaadir oo guurayo madaxdiisi haldoorka bulshada gobolka muqdisho ay halkan isugu yimaadeen ayagu isugu yimid si ay ugu muujiyaan taageero askarteena la dagaalamaysa qawaarijta hadalka ugu dheeramaayo wixii hadal ahay madaxdeena soo koobtay aniga waxa kaliya aan rabaa halkan inaan ka muujiyo mahadcelin aan u fidinayo marka koobaad gobolka banaadir oo had iyo jeer nala garab taagan taakulayn ciidankeena oo aad ugu baahan yahay bulshada dib ugu laabteen abaabul bay sameeyeen heer waxa aan maraynaa maantayto degmooyinkii gobolka banaadir ay ku tartamaan inay ciidanka taakulayaan ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sida ayaan dhaweyd baan ugu baaqay maanta fursadaan haysana dulligana isaga qaadno soomaali waagi hore waxay ku dullaysan jirtaa reer ilaahu dulli uusana dullaysanin dagaal culus aan ku jirnaa madax meel ka sarreysa oo la salaxa ma leh madaxweynihiinni ayaa furunta jiro guddoomiye gobolka furunta jiro dadkii waxtarka lahaayo haldoorka bulshada ahay furuntay wada jiraan maamooyinkeenni gabdhahani xaasaskeenni aan ka tagnana waxay naga dawadaan macmacaankii waxyaaba aan u baahnayn meel loo laabto ma leh dagaalkan waanu ka simannaha sidaan hore idinkugu sheegay waa idin mahadcelinayaa abaabulkii wax walba wadaan gobolka banaadir waxaan soo jeedinayaa gobolka banaadir siduu isku abaabulay oo ciidamada u dabaltaagan yahay gobolka keliya maga wadankan ka dhisan maahane gobollada kaleeto inti karamkooda inti tabartooda meesha ay gaari karaan galaas biyaaba allah ka dhige inay ciidamada la gaaraan waxaan idiin caddaynayaa in ciidankii maantayto maskax ahaan iyo niid ahaanba uu isbedelay markii uu ogaaday in gabadha yarta uu ka soo tegey in hooyada uu ka soo tegey ay furunta la joogto waa mahadsan tihiin 2001 jeer anoo ku hadlaya talaska ciidamada xoogga dalka ah taliyaha saadka waa idiin mahadcelinayaa alaabtaan haddaan geyno waa bilow markii koowaad maaha markii labaad maaha dhowr jeer aan qaaday waxaan caddaynayaa in kuwo kale iyo yaliin oo baabuurta hadday tagto hore ay ka soo laabato haddana ay noqonayso ma istaageyso shaqada ilaa dalkeenna aan xoraysanno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad u mahadsantihiin